Assalamu alaikum. Soo dhawaada saaxiibey. Maanta waxa idin soo koobi doonaa film Korean soo baxay sanadii 2021-dii. Ciwaankiisuna yahay Shark the Beginning. Hadaba daawo oo taxaddar. Filmku wuxuu ku bilaabmayaa nin lagu magacaabo Hyun oo gurigiisa ku sii socda kadib markii uu noqday feeryahanka ugu da'da yaraa ee ku guuleysta ciyaaraha MMA-ga. Waxa uu filayaa inay guriga ku soo dhaweeyaan hooyadiis iyo walaashiis ka yar oo ay in muddo ah is arkeen. Markuu yimid guriga, mugdi ayuu ahaa, waxayna u muuqataa in qof walba uu hurday. Talaajada ayuu furay laakiin gacantiisa oo dhan dhiig ayaa ku halaabay. Kadib wuxuu arkay walaashiis iyo hooyadiis oo sii naf baxaya. Si lama filaan ah, nin ayaa isku dayay inuu dilo isaga oo isticmaalaya xarig. Ninkii ayuu soo rogay oo uu garaacay. Waxaa kaloo jiray laba nin oo kale oo isaga kula dagaalamay mindiyo, laakiin dhammaantood uu ka adkaaday oo si xun ayuu u garaacay. Markuu arkay walaashiis iyo hooyadiis oo dhintay, ayuu kulligood feer aan kala joogsi ahayn ku waday ilaa ay ka dhintaan. Laba sano kadib, waxaa wiilkan oo ah jambiyoonkii ugu da'da yaraa ciyaaraha MMA-ga lagu xukumay xabsi. Dhanka kale, iskuulkan aad u jeedaan waxaa dhigta arday daciif ah oo dadaal badan laguna magacaabo uu, kaasoo mar walba ku mashquula waxbarashadiisa. Waxaa kaloo jira arday beddel ku yimid iskuulka oo ah feeryahan firfircoon oo lagu magacaabo Siok. Qof walba waa uu soo dhaweeyey, laakiin waqtigii bareega Siok wuxuu si toos ah u garaacay arday iskuulkan laga wada baqayay. Haatan wixii ka dambeeya isaga ayaa laga dambeyn doonaa. Siok waxa uu aqoonsaday wu, kaas oo uu horey u dhiibi jiray intay wada dhigan jireen iskuulkoodii hore. Kadib si xun ayuu wu ugu xoog sheegtay, laakiin saaxiibtiisa ayaa ka celisay. Siok wuxuu cagajugleyntii u rogay gabadhan, taasoo wu ka dhigtay inuu ka baryo inuu iska sii daayo, laakiin isagii ayaa la sii garaacay. Dulqaadka ayaa wu ka sii dhammaanayaa. Kadibna waxa uu soo qaatay qalin oo uu ishii Siok ku muday ilaa ay ka dhig baxdo. Kadib wu waa la maxkamadeeyey, waxaana lagu xukumay ilaa dhowr sano oo xarig ah, waxaana la geeyey xabsiga isaga oo maxbuus ah. Wuxuu halkaa ku bartay saaxiib wanaagsan, wuxuuna sidoo kale ku biiray koox fuleeyo ah oo aan dhib badnayn. Wuu waxaa loo sheegay inay jiraan saddex nin oo ay tahay inuu ka fogaado: kow, ninkan xoogga badan; labo, ninkan gaaban. Labadan ninna waa hogaamiyaal kooxo gangister ah. Ninka ugu dambeeyana waa Hyun oo ah feeryahan ciyaaraha MMA-ga oo isna halkaas ku xirnaa. Maalin maalmaha ka mid ah maxaabiista oo kubad ciyaareysa ayaa waxay u baahnaadeen laba ciyaaryahan oo kale. Wu iyo saaxiibkiisa ayaa lagu qasbay inay ciyaaraan. Intii uu ciyaarayay, wu waa la canaantay sababtoo ah wuu iska taagnaaday. Intii uu isku dayay inuu kubadda laado, ayuu xaniyaha kubadda ugu dhuftay ninkii weynaa, taasoo isaga ka caraysiisay. Iyaga oo qasbaya ayay soo jiideen si ay u garaacaan. Intii ay sii wadeen, Hyun ayaa ka soo horbaxay. Maadaama uu u muuqdo qof wanaagsan, wu ayaa soo orday oo ka baryay inuu caawiyo. Hyun wuxuu u muuqdaa mid aan wu dan ka lahayn, laakiin si lama filaan ah ayuu ugu naxariistay oo isku dayay inuu kala hadlo raggan inay iska daayaan. Isaga oo dalabkan diidaya ayaa ninkii weynaa isku dayay inuu feer soo rido, laakiin si sahal ah ayuu Hyun uga wareegay oo uu keliya hal feer u geliyay ninkii weynaa oo uu dhul ku dhacay. Inkastoo raggan laga dhiciyey, wu weli waxa uu ka baqayaa ninkii weynaa iyo kooxdiisa. Isla maalintaas waxaa soo booqday Siok oo ugu hanjabay inuu sugi doono ilaa inta xabsiga laga sii daynayo oo uuna markaas dili doono. Wuu wuu cabsanayay, isagoo oynayana ayuu cafis weydiistay, laakiin Siok taasi ma uusan dareen oo waa uu baxay. Maalinba maalinta ka sii dambaysa, wuu waxa uu dareemayaa cabsi xoog leh. Maalin maalmaha ka mid ah, Hyun oo jimicsi sameynaya ayaa wuu u yimid oo uu weydiistay inuu tababar siiyo, laakiin waa uu iska indhatiray oo wuxuu sii watay jimicsigiisa. Maalintii xigtay, wuu mar kale ayuu isaga weydiiyey isla sheygii, laakiin weli waa la iska indhatiray. Markii uu cabaar daba ordayay, Hyun waa uu istaagay oo uu sheegay inuu iska iloobo inuu tababar siiyo haddii uu doonayo inuu aargoosto ama uu dilo cadowgiisa. Laakiin wuu waxa uu ku jawaabay inuu keliya doonayo inuu ku noolaado nolol caadi ah oo uusan doonayn inuu qof dhibo. Isaga oo u naxariisanaya ayaa Hyun si lama filaan ha u aqbalay oo uu ku codsaday inuu berito halkan yimaado si uu qaato tababarkiisa ugu horeeya. Waxaa soo baxday in tababarkan uusan ahayn mid sahlan. Wuxuu Hyun sheegay in wu uu arday ahaan u aqbali doono marka uu ordo boqol wareeg oo orod ah. Waxaa muuqata in wu uu si xun u daalay,
laakiin weli uu sii waday orodkiisa. Uu gariiray isagoona sawiranayay in Siyok iyo ninkii weynaa ay dili doonaa haddii uusan tababarkan sameyn. Orodkii ayuu sii waday oo uu aad u dheereeyey ilaa uu ka suuxo. Maalintii xigtay, Huyun wuxuu la kulmay taliyaha xabsiga, waxaana looga mahad celiyey inuu yahay maxbuus deggan oo aad u akhlaaq wanaagsan. Huyun oo tani ka faa'iidaysanaya ayaa taliyaha ka dalbaday in wuu loosoo wareejiyo qolkiisa. Waxa uu rabaa in wuu tababarkiisa uu diiradda saaro. Tani waa fikrad wanaagsan, wuuna waa uu uga mahad celiyey. Waxaana isla markiiba loo sheegay inuu bush abis sameeyo. Ninkani hal bull up xitaa wuu samayn kari waayey. Sidaas darteed, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa la barayey aas-aaska, isagoona ka bilaabay bush abiska, bull up-ka, feerka, laadadka iyo weliba cunidda cunto fiican. Todobaadyo yar kadib, wuu wax u sameeyey horumar ka wanaagsan intii uu Huyun ka filayey, laakiin ma uusan sii joojin. Xitaa tababar ayuu sameynayay marka uu buugaagta akhrinayo. Saaxiibkiis ayaa soo booqday oo u sheegay war naxdin leh, warkaasoo ah in Huyun la geyn doono xabsi kale. Intii uu ku jiray tababarka dagaalka, waxa uu ka niyad jabsanaa warka uu maqlay. Isagoo taas og, ayaa Huyun waxa uu weydiiyey ilaa inta uu gadaashiis ku sii jiri doono. Wuu hadalkan ma uusan niyad jabin oo dhiirigelin ayuu ka qaaday. Kadib waxa uu arkay saaxiibkiis oo ay jiidayaan raggii ninkii weynaa hoos imaanayay oo welibana saaxiibkiisa garaacaya. Markuu taasi arkay, wuu wuxuu u muuqday mid geesinimo leh oo si fiican ayuu uga hortagay ayaga, wayna baxeen. Maalintii xigtay, wuu waxa uu yeeray ninkii weynaa, halka wuu wuxuu raaligelin ka bixiyey wixii uu shalay sameeyey. Laakiin mar kale ayaa loo xoog sheegtay. Isaga oo aan raaligelinta ku qanacsanayn, ayaa ninkii weynaa uu wuu feer ku dhufanayey. Wuu feer weynin badan oo loo waday ayuu si sahal ah ugu gambiyey oo uu xitaa weerar celis sameeyey. Si toos ah ayay markan u dagaalameen. Wuu xitaa haddii la tababaray weli awood fiican ma lahan oo waa la garaacay. Wuu wuxuu awooday inuu feerar badan soo rido, laakiin waxba ma aysan ka tarin ninkan. Dabadeed waa la garaacay oo dhulka ayuu ku dhacay, laakiin weli wiilkan madax adeeggiisa waa uu soo toosay si uu u dagaalamo. Awooddiisa ugu dambaysa isagoo isticmaalaya ayuu marar badan madaxiisa ku garaacay ninkii, wuxuuna awood u yeeshay inuu dhulka dhigo. Wuu intaas kuma uusan joogsan oo marar badan ayuu ninkii sii feeray, laakiin Huyun ayaa yimid oo joojiyey isaga. Dhanka kale, bartamaha magaalada, Siyok wuxuu u carooday burcad oo ay dagaalameen. Isagoo xirfadiisa isticmaalaya ayaa Siyok u garaacay raggan oo uuna ka adkaaday. Ficilkiisa waxaa arkayay hogaamiye koox gangister ah. Hogaamiyahani waxa uu Siyok ka dalbaday inuu ku soo biiro oo uu raggiisa u tababaro. Waxaa muuqata in Siyok uu hadda yahay xubin gangister ah una shaqeeya sida tababaro oo kale. Xabsiga dhexdiisa wuu hadda waa uu xoogaystay. Haatan waxa uu dagaal kula tababaranayaa macalinkiisa. Mar walba macalinka ayaa ka adkaada isaga, laakiin isla markiiba wuxuu awooday inuu garaaco macalinkiisa. Huyun aad buu ugu faraxsanaa ardaygiisa, waxaana maanta ay tahay maalintiisa ugu dambaysa ee uu halkan joogo. Ugu dambayntii, aad bay uga murugoodeen kala soocooda. Dhowr maalmood kadib, wuu weli wuxuu xusuusta ku hayaa macalinkiisa. Maalintii xigtay, ninkii gaabnaa ee kooxda gangisterka hogaaminayay oo ka faa'iidaysanaya bixitaankii Huyun ayaa wuu ka dalbaday inuu la dagaalamo. Marka hore wuu diiday, laakiin ninkan gaaban ayaa sheegay in haddii laga adkaado uu samayn doono wax kasta oo uu yiraahdo. Wuu wuxuu sheegay in haddii uu ka guulaysto ay tahay in uusan qof dambe u xoog sheegan. Maalin cayiman ayay isbalansadeen. Maalintii ayaa la gaaray. Qof walba waa diyaar oo wuu ayayna sugayeen, laakiin weli isagu ma uusan imaan. Waxa wuu soo booqday Siyok oo doonayay inuu mar kale u hanjabo. Wuxuuna u sheegay inuu hadda yahay xubin gangister ka tirsan oo uuna sugayo maalinta xabsiga laga sii daynayo. Kadib wuu wuxuu yimid goobtii dagaalka, wayna dagaalameen iyagoo aan waxba isdhihin. Ninkan gaaban waxa uu leeyahay xirfad iyo fudeed aan caadi ahayn. Isaga oo xawaarihiisa isticmaalaya ayuu marar badan wuu laaday isaga oo aan soo rogaal celin. Markaas wuu wuxuu isticmaalay qaab dagaalka macalinkiisa MMA-ga, waana ay u shaqaysay farsamadan. Laakiin ninkan gaaban ayaa awood u leh inuu adkaysto oo waa uu iska fujiyey. Labadooduba dhaawac ayaa soo gaaray. Ugu dambayntiina wuu wuxuu awood u yeeshay inuu si adag u ceejiyo. Dagaalkuna wuu dhammaaday kadib markii ay saraakiishu yimaadeen oo wuuna uu halkaas ku guulaystay. Hadda hogaamiyaasha kooxahan gangisterka ayaa ballantooda oofiyey. Intaa waxaa dheer, waxay noqdeen saaxiibo oo waqti ayay isla qaateen. Maalintii wuu xabsiga laga sii deyn lahaa ayaa timid.
kahor inta uusan bixin waxa uu booqday goobtii uu macalinkiisa Huyun ku tababari jiray. Markii uu xabsiga ka soo baxayna isagoo lugaynaya, ayaa Siyok uu halkaas ku sugayay. Eega oo aan war kale isdhaafsan, ayay aadeen goob u dhoweyd si ay halkaas ugu dagaalamaan. Wuxuu dagaalkooda ku bilaabmay inuu midba midka kala garaaco. Maadaama uu Siyok yahay gangister iyo feeryahan khibrad badan, ayaa uu wuu garaacay. Hal mar oo kaliya xitaa ma uusan garaacin oo dhowr jeer ayuu garaacay, laakiin wuu ma uusan quusan oo waa uu soo kacay. Waqtigan adag lagu jiro, wuu waxa uu soo xasuustay farsamadii uu ka bartay macalinkiisa Huyun. Waxa uuna isticmaalay farsamadaas isaga oo Siyok indhaha ugu dhuftay feer adag oo xoog badan, taasoo Siyok ka dhigtay inuu dib dambe usoo kici waayo. Wuu wuxuu goobta ka soo tegay isagoo ah guulaystaha. Dhammaadka filimka, wuu waxa uu booqday macalinkiisii Huyun oo weli xabsiga ku jira. Huyun ayaa ku faanay ardaygiisa. Waxay iyagoo dhoolacdeynaya ka sheekaysanayeen waqtigii ay xabsigii hore ku soo qaateen. Intaasna ayuu filimkan ku egyahay. Subscribe saar kanaalkan si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Furo gambaleelka oo noore black si aad u caawiso kanaalka. Waadna ku mahadsan tahay daawashahada.